gabar ku nool degmada Nakuru ee wadanka Kenya ayaa markii ay wada dhashay shan caruur oo mataana hase ahaatee muddo gaaban kadib dhamaantood way dhinteen sida qoysku ay xaqiijiyeen maanta oo khamiis agaasimaha cusbitaalka la yiraahdo Nakuru Level 5 Hospital Dr. Aisha Maina ayaa waxa lagu wadaa inay la hadasho warbaahinta iyadoo suxufiyiintu ay xiriir la sameeyeen ilaa markii uu soo baxay warka geerida caruurta mataanaha laba kamida caruurta ayaa waxay geeriyoodeen saaka halka saddexda kalena ay dhinteen maanta duhurkii sida ay sheegtay Mrs. Monica Kianchai way walaalayhiin aabaha caruurta dhalay Margaret Wairimu oo ah gabashan iyo labaatan jira ayaan ogeyn inay sido caruur mataana waxana maalintii salaasadii ay tagtay cusbitaalka iyadoo ay dhashay shan caruur oo lagaga soo saaray qalliin lagu sameeyay ninka gabadha qabo oo la yiraahdo Simon Niduga ayaa dadka ka codsaday in laga caawiyo koritaanka mataanaha maadaama ay ku dhasheen 25 toddobaad oo u dhiganta wax in yar ka badan 6 bilood waxana caruurta loogu talagalay in lagu rido qalabka lagu xanaaneeyo caruurta aan sidkooda ku dhalan warbaahinta Kenya waxay ku sugan yihiin bannaanka cusbitaalka Kuru Level 5 Hospital iyagoo doonaya in looga warbixiyo dhalashada naadirka ahayd ee mataanaha iyo sida dhaqsaha ay u dhinteen. Waaw, asbuulki suuf yaa saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.